shacabka ku dhaqan xaafada slii ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qiimaha lagu kireeyo guryaha waxayna isweydiinayaan sababta ay guryuhu u raqiisi layihiin iyadoo ay soo badanayaan dhismooyinka guryaha ee xaafada slii haddaba katar xasan nur waryah r t n ayaa booqatay warbixintan ayayna inooga diyaarisay xaafada slii ee magaalada nairobi waxay caan ku tahay ganacsiga iyo kobaca dhismaha guryaha islamarkaad eegto waa meel guryaha iyo dadkubaay aad u badan yihiin waxaad degan inta badan dad soomaali ah walow ay jiraan qowmiyado kale oo degan xaafada slii guryaha ku yaalla xaafada slii kir ahaan waa qaali o waxay ka mid tahay meelaha ugu guryaha qaalisan caasimada nairobi sidaas oy tahay waxaa sii xoogleh u dhismayo dabaqyo badan kuwo badan oo kalena waxaa la dhisay sannadihii lasoo dhaafay hadaba maxaa sababay in guryaha slii ay noqdaan kuwo kir ahaan qaali ah waxaa arintaasi weydiiyey qaar ka mid ah dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan xafada slii waxaan dhihi karaa fikirkayga waxaa sababay

سوه ماله ده واحد ما شقته ما هادوها أركي رونجاي توا تاون أو 50 كيلومتر وعلى على الرعب 50 شيلينز لكن يسلي توا تاون أو 7 كيلومتر نو على الرعب 50 شيلينز مركو عنا مالينا سيدي ليفستايل وما دوميشان أو سلي جوكتو لكن أيك دختين غريشانو خالي مركو عرباين جدوه أو أرنتاس أيك جاب سدان أو غريشانس لع

mara waa keeny dakio aygna kel guryahasgl waay hai dooadhah y dakio kabatay ad magaad lagu soo guuray oo daa gobolda a ka soo guurayaan